السلام بوها وارهير كلية دارو ده السلام هابوها لكتر سنة السلام مركا لك رأيو ما شرتين كي وعبد الله يوسف عنو حقبتي عنو حقبتي كواسو ده مركا دنبا السلام بامي عنو نقطو ده يتوبي مركا لتشوغو دوك سيجي تبا كان كبحي وغوري وحايستين للبانتا السلامتا سيد على القربة لوني شرال الله ونحرستو لا سعانو دوكو غيريو دي يعني ده قريرك بقالات كبحي واضيا بيسا قف اللي بيحو قعنتكو هايي ayuu riday ninka ay isku qadiyay diin baad isugu xigtaan xiriyahan ku hayne guriyahan uu ka xan jiray bismillaahir rahmaan rahiim waxaan doonayaa in yar inaan ka warmo maalinta inuu soo foole 18 May runtii waxay ahayd maalin aad iyo aad u qiimo badan waa maalin ay ummada Soomaaliland sidee u dhantahay heshiiska wada hayeen gacantana la is wada saaray oo yaani heshiiskaas ma ahayn in lagu dhawaaqay diin meeye waxay ahayd in la nabdo oo waxay muujinaysay in inta gobolka degtaaba ay maanta isku wada qadiyay iyo dhinac ka soo wada jeedaan erigan dib u noqosho inuu ahaayna shaqaal jawhar baan u maleeyay kelmadda ninkii keenay dib u noqoshada kelmaddaas waxay ka timid galbeed markii dambana heshiiska waxa mayalka u qabtay reer booramay ahaayeen oo weli markan dib u yara noqdo 90kii markii dalka la soo galay 90kii reerka ku dhintay ee xataa nabadaynta ku dhintay waxay ahaayeen reer booramay ragii ugu qaalisanaa baa kaga dhintay tiyo sadaa u qasan tahay oo aan xataa cid isu gudbeyn ayay iyagu meelba mareen waxa kaga dhintay ragii ugu qaalisanaa maalinta oo de iyagana Allah uu naxariisto kulitooda dhamaatay laakiin waxay soo dadajisay hadana in loo dhagan nuglaado dhibta soo gaadhay reerka waxaanay ahayd maalin de qaran oo ay ummado dhan isugu timi oo lagu heshiiyay maalinta ay Soomaaliland halka laga yegleelo waxa marka dalka soo galay waa SNM bay ahayd sharciiga lagu dhaqmayay kiya sanamtu aha baarlamaan ma jirin golaha dhaxana reerihi baa laga soo qayb geliyay oo tiradii dib baa loo furay heshiiskuna sharcigana waxa nagu qoray 2 sano kadibna in lagu wareejiyo dadka runtii waxay sidii ay sharcigu dhigayeen waa loo hirgeliyay oo dadku waa bay la yaabaan oo jabaad dhul qabsatay oo iska wareejisay 2 sano kadib haddana waxay wax qurux badan oo aad u wanaagsan habeenka Hargeysan joogay damaashaadkani waxaan ridayaa ma jirin waxa lagu damaashaaday waxaan yarimka xirka loo riday maxaa la ilaahdaa blue light ka rasaas baan noo hayd habeenkii dadkii waxay kala garan waayeen magaalada la soo weeraray oo dagaal ka dhacay yaani de gariirka magaalada ka baxay waadiyaa baysa qof walba wuxuu gacanta ku hayay ayuu riday waxay idin lagu waxa lagu dhawaaqay 17kii May waxay idin 17ka ay noqoto warkiiba ka soo gaari waayay idaacadda deetana maalin baa dib loo dhigo 17ka May sidaasay ku noqotay waana runtii maalin ummadoo dhan ka dhaxaysa maaha maalin cid leedahay oo inkastoo dee waxay dadku isku qaldaan 6kii iyo 18kii May 6kii gumaysi weyn ku xirooneen 1960 ingiriis la yiraahdo ayaynu ku xirooneen kala dhaqaaqnay tanna dulmi gaar ah oo marka gobolka haystay oo weliba reer gaar ah haystay oo laga dagaalamay buu ahaa oo xataa dadka ilaahdo waan ku xirunay imika Soomaaliga inaan xirumino oo dib baynu uga soo noqonay walka ina shaqaal jawhar ah dib baynu uga soo noqonay waxaanu min dib ula soo noqonay marka waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo intan soo gaadhayna waxaan leeyahay dawataasi waa ilaashada uun dhibaatooyinkan maanta hareeraha ka socdana weliba siiba dhinaca bari waa wax laga ducaysto in Ilaahay naga soo afjaro in naga dhameeyo waa dhibaato iyo dagaal socda wax alla wax faa'iida oo u leeyahay ma jiro oo imika masalan nimankan dhul baahantay dugsigii tababarkan ka baxay ugu horreeyay waxa haystay nin dhul baahanta ee sanamta Siid Cali Girba loo jira Allah uu naxariisto la saxanood buu ku geeriyooday waxa joogay oo isna gobolkan bari galbeed ku dhin haystay Yasiin Dheeran la yiraahdo isna maalin dalka la soo galay nabadayntii isaga wada gaar kula qalimay la saxanood isna wuu dhintay waxa soo dhawaaday waxa jiray sidii loo jiray boomidiyan oo isla korneyl ahaa oo bariga ka dagaalamay jiray xagga bari nala joogay waxa jiray
سليمان داهر فقرشه نكيس لورجري اسم قول هذا حكى ترسنا اسم حكى بيري دهرجيس الله ونحرسته تذكر قرب حتى يسكري حدتك قل بهنت السلام بوها وارهر كلي دارو ده السلام هابوها كتر سنة السلام مرك الله كريم ما شرتين كي وعبد الله يوسف عنا قبته عنا قبته كواسو ده مرك الدنيا السلام بمي عنا نقطة ده يتوبي مرك الله تشوجو نكا عايزكو قديه تسينو بعد السوق حكتان حريه عنكو هيني قريه عنكو حين شري السلام بقى عن تكو هيسي نلو شو ده وانتي هذا يا سلام بالهيد من كا اس اس بي افتها oo iyagana halganku iska weeqmay markii dambe oo runtii day wuxuu ahaa halgan aad u hubaysan xoogaa ilaahayeen dowladaha afrika qaar bay ka xukroonaayeen ba oo hubkay haysteen ethiopia may haysan hubkay haysteen casriga ahaa masar iyo libiyaan baa laga helay waqtiga laakiin ilaahay kama dhigin inay ku guuleystaan hubkii asana ma bilaa quriya halka quriya reeraha ka urursatay ayaa labada ilaahay guushii u soo dhaweeyay marka waxa leeyahay hal ilaashado 18 May